waxaan ku qaaday macal ilmahooda inaan qoorta ka wada jaro dil maahan in isbarayno waliba laakiin inaan maatada isa soo dabo yahuudda la raadina meel kale ma jirto waatana yahuudda waxay kala hadlayaan halkan oo xaafada Buundaweyne ee magaalada Beledweyne halkan uu degan yahay taliye Ibrahim Defow oo ah taliyaha markaasi xasilinta xaafada Buundaweyne xalay waxa lagu soo weeraray marka miino iyadoo isla markaana taliyaha uu sheegay in marka halkan ay soo weerareen xubno ka tirsan al-shabaab waxa uu sidoo kale uu sheegay in marka halkan uu dabcan ay ku sugnaayeen markii la soo weerarayay qoyskiisa oo ay ka kooban yihiin caruur iyo sidoo kale hooyooyin oo halkan ku sugnaa oo dabcan sidoo kale uu sheegay in marka halkan la soo weeraray ku sugnaayeen caruurtii kaliya balse asiga uusan joogin oo joogay goobtiisa shaqada u gaarka ee taliska ciidamada xaafada Buundaweyne dabcan waxa ujeedaan baa ilbaabkan oo ay ka muuqato marka burburka waxa uu sheegay in lagu furay markaasi miino oo ay ku fureen xubnihii al-shabaab oo xalay ku soo weeraray halkan iyadoo isla markaana taliyaha uu si cad u sheegay in marka uusan joogsan doonin sidoo kalena uu wadayo dadaalka iyo markaasi shaqada uu hayo bulshada Soomaaliyeed oo dhan kala fariin uu diray shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyadoo isla markaana ugu baaqay in marka ay u midoobaan dagaalka al-shabaab uu sidoo hadalku dhigay dhanka kale waxa uu sheegay taliyaha in markaasi dabcan ilaa hadda aysan u imaanin balaamii amaanka ee magaalada Beledweyne oo loo xil saaray amniga guud ee magaalada Beledweyne kuwaas oo ugu jira booliis nabad sugid iyo ciidamadii xoogga dalka kuwii taraafikada guud ahaanba la isku yiraahdo ciidamada xasilinta ee magaalada Beledweyne waa marka askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gurigiisa saan aad u jeedaan burburka uu ka muuqdo oo ciidan marka dabcan ku sugan magaalada Beledweyne oo guud ahaanba ciidamadii macala koofi casta ay joogaan magaalada Beledweyne aysan u imaan hal gurmadna uusan u soo saaray anigu la yiraahdo magacaygu Ibrahim Maxamed Macalin Xuseen ku magac dheer Ibrahim Defow aanu maleynaa gurigan aniga ayaa degan xalina 7 saac iyo rubigii 7 saac iyo rubi markay ahayd qoladii arxan laabayaalka ahay ayaa ganjeelka ku xiray miinadaas ay ugu tiragaleen maatada ciyaalka yar yarta iyo masaakiinta inay ku laayaan guriga aniga nin askari ayaan ahay oo xoogga dalka ka tirsan qaybta 27aad guutadeeda shanaad urinta taliska aniga haddii ay dan iga leeyihiin difaac ayaan leeyahay difaacaan joogaa difaaca in laga soo wareegtay ayaa waxay keeneen in ilmihii gurihii ku hooyanayeen ay qarax ku xiraan waxaan u maleynaa haddana kowmee waa markii labaad waxbana igama qaadi doonaan ani ayakana ilaahay baa wax isku kayna daray nimankaas hadda oo la leeyahay isaaqa yahuud ayay sheegteen reekubaana ka daran meesha dhan ay ka soo farcameenaba meesha yahuud la raadinayo oo dhan kubaana ka xun waa kubaan wallahi yahuud waa kubaan farc yahuud waa waxa nimankan wariya war dagaal waa naga dhaxeeyaa isdil maahan in isbarayno waliba laakiin inaan maatada isa soo daba marno haday keeneen waa dagaal nacaseed ballan waxaan ku qaaday macal ilmahooda inaan qoorta ka wada jaro waxaan u maleynaa hadda naagahooda hadda xirada iyo waxay xiran yihiin أنا بربرين أنا اللي يقانا وحبا أسحان أن أسمينين واليهود اللي رادينا مال كلا مجر واتنا يهود والله وبالله ننكي أسكري نمشي هاقنا حدانا أسكري عيني مكان ومال الله لماشي أسكور تكجرين وحوانا أقول لقارا بس إلهي أبورت مالي يهود مال كلا أنت مجر ماذا كلا وعمها ابني أنا أسكري حوق دالك أنا هاي فحسن فديها هدي أي واحدة عين وحسر قال أما سراكيشي ابنك شيغانيسي وحي من ورسي وحو دعان ورقولوا maxaa gaari wariyaalkii wariyaan nool wariyaa dhintay hal nin aan ka hay ilaa saacan male tabigood shib nin walba waa aamus warkuwaaba waa fahmi laahay banimankan ilaa saacan ba fahmi laahay qad goodan ba fahmi laahay laakiin ballan yaahdi waxaan ku qaaday yaa nimankan yahuudi أنا أسكت عيو مال الله ماشي كجراني أنا أقول قلو مع المهم أنا بربري أنا كوجاري يعني كي المهم لسان جالي وكان جال كان قرح مينا وأنت وحري وحبي أن أقربني حق إلى بيت النوجين إلى هدي الكرات أي واحد يدي الكرامله وأنا من قوم كفرعون كهر وأنا من كان قوم كفرعون وحي جلان ملوس إلهي أمرت إلهي ديت ملحن بقدام بس وحنو ملينا
gebigood meel xun inuu wada dambeey doonto ciyaalkoodani ballan yaa hadii waxaan ku qaaday qoorta inaan ka wada jaro tabtaan hadda ilmahooda iyo macalnaagahooda ay xirxiriyeen iyo kasi xun inuu u xirxiroon qoorta ka wada gooy oo ballan yaa hadii wabillahi tawfiiq waana liga dambeeya liibaan Shubane Daawud TV-ga raadiyo caalamiga